السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما داود يا شيد شرفت له كحرا جن الكيغا الله وحير سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جن إيا إنسبا وحكى لأم آنا أبور إن أي أنيغ إي عابدان مويه تن إيا واقي لأبوري جنك إيا بني آدمكا waxaa u dhaxeysay hurguf iyo cadowtinimo aad u weyn waxayna hurguftaasi socon doontaa ilaa laga gaaro qiyaamaha oo uu alle subxaanahu wa tacaala u kala xukmiyo oo naf walba la siiyo wixii ay kasbatay oo ibliiska oo ka mid ahaa bahda jinnigana lagula xisaabtamo caasintii uu alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey waxay cadowtinimadii u dhaxaysay aadam iyo ibliiska bilaabatay ka hor inta uusan alle subxaanahu wa tacaala nafta ku afuufin abuuna aadam calayhi salaam sidee bay caqligal ku tahay in cadowtinimo loo qaado shay uusan alle subxaanahu wa tacaala weli abuurin taasi waxay ahayd wixii kala qabsaday abuuna aadam iyo ibliiskii laciinka ahaa makhluuqii ugu horreeyey ee jin ahaa ee uu alle subxaanahu wa tacaala adduunka ku abuuray magiciisa waxaa la odhan jiray suumiya isaga ayaana ahaa aabbihii jinka markaas buu alle subxaanahu wa tacaala suumiya ku yidhi yaa suumiya wax tamanni oo sheego waxaad ku tamannin lahayd in aad noqoto markaas buu suumiya wuxuu yidhi waxaan ku tamannin lahaa in innagu aan wax kasta aragno balse aanan nala arkin innaga iyo in aan barwaaqo ku noolaanno iyo in aanan duqoobin oo keenii weynaadana uusan kad gudbin da'da shabaabnimada markaas buu alle subxaanahu wa tacaala u yeelay wixii uu ku tamaniyey kadibna waxaa la dejiyey dhulka wuxuuna alle subxaanahu wa tacaala dhulka ugu diyaariyey wax walba oo uu doonayey jinku wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee alle subxaanahu wa tacaala ku caabuday arlada ibnu cabbaas allaha ka wada raalli noqdee wuxuu yidhi kadib markii uu geeriyooday soomiya oo ah jinka aabbahooda waxaa gadaashiisa timid ummad kale oo jinniyaasha ka mid ah oo aanan alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinin nicmooyinkii uu siiyey markaas bay dhulkii fasahaadiyeen oo dhiigna ku daadiyeen si xaq ahna alle subxaanahu wa tacaala uma aysan caabudin markaas buu alle subxaanahu wa tacaala u soo diray malaa'igtiisa si ay u cadaabaan ama u ciqaabaan mar walba oo ay fasahaadka badiyaan wuxuu alle subxaanahu wa tacaala u soo diri jiray malaa'ig ciqaabta ilaa ugu dambayntii uu alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ugu soo diray jinniyaasha si ay u fogeeyaan oo ay ku fogeeyaan jasiiradaha fogfog ee badweynta dhexdeeda ah waxaana laga mamnuucay in ay u soo dhowaadaan dhulka si aysan wax dhibaato iyo xumaan ah ugu geysan makhluuqaadkii kale ee dhulka ku noolaa maxaa yeelay waxaa jireen makhluuqaad kale oo ku noolaa dhulka oo isugu jiray shimbiraha iyo xayawaanaad kale sidoo kale waxaa jinniyaasha ku dhex jiray hal jinni oo aad u wanaagsanaa oo alle subxaanahu wa tacaala ka baqi jiray kaasoo ahaa ibliiska wuxuu ahaa jinni aad oo alle ka cabsi badan oo cibaado badan oo cibaadadiisana alle subxaanahu wa tacaala keligiisa u khaalis yeeli jiray markaas buu alle subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa awgii u karaameeyey oo samada u qaaday oo geeyey malaa'igta agtooda waxaa sidaas la ahaa sannado badan iyadoo jinniyaashu ay jasiiradaha ku xannibnaayeen oo ibliiskuna samada sare kula noolaa malaa'igta muddo dheer oo alle subxaanahu wa tacaala keligiisa uu garanayo intay ahayd kadib ayuu alle subxaanahu wa tacaala aadam ka abuuray dhoobada aadam ayaana ahaa nebigii ugu horreeyey ambiyadii alle subxaanahu wa tacaala iyo aabbihii bashariyadda
markii uu alle subxaanahu wa tacaala abuuray aadam balse weli uusan ku afuufin nafta, ayuu ibliisku u yimid si uu u soo eego. Markaas buu ku ag wareegsaday jasadkiisa, kadibna sanka intuu ka galay ayuu ku dhex socday sanqaroorkiisa ilaa iyo calooshiisa, kadibna waa uu ka soo baxay. Markaas buu ka maseeray oo ka baqay in uu ka qaato darajadiisa iyo maqaamkiisa. Markaas buu wuxuu yidhi, gudaha waa uu ka qalalan yahay. Kadibna wuxuu malaa'igta ku yidhi, u fiirsada, kan aniga ayaa halaagi doono haddii la igu sallido ama aan ka awood bato. Markaas kadib ayuu alle subxaanahu wa tacaala aadam ku afuufay ruuxdiisa, kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala dhammaan malaa'igta iyo ibliiskaba ku amray in ay u wada sujuudaan aadam calayhi salaam. Markaas bay dhammaantooda wada sujuudeen markii laga reebo ibliiska. Ibliiska waxaa qaaday xaasidnimo aad u weyn, waa uu diiday in uu u sujuudo, wuuna iskala weynaysiiyey, wuxuuna isku arkayay in uu isagu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay aadam waxaa laga abuuray dhoobada, ibliiskana waxaa laga abuuray dabka. Sujuudda malaa'igta waxay ka dhignayd qadarin iyo karaamayn la karaamaynayay aadam calayhi salaam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wa id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Nabi Muxammadow xus oo u sheeg, markii aan malaa'igta ku nidhi aadam u sujuuda, kadibna waa ay wada sujuudeen markii laga reebo ibliiska oo diiday oo iskala weynaysiiyey oo ka mid noqday kuwii gaaloobay. Kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala ibliiska ku yidhi, yaa ibliis, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin. Yaa ibliis, maxaa kuu diiday in aad u sujuuddo waxaan gacantayda ku abuuray? Ma waxaad iskala weynaysiinaysaa aadam mise rabbigaaga? Kadibna ibliiska ayaa yidhi, qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay dabka, isagana waxaad ka abuurtay dhoobada. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaala ka saaray jannada isagoo dullaysan oo la musaafuriyey, wuxuuna u ballanqaaday in uu naarta gelin doono. Markaas buu ibliisku alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday in uu u sugo oo uusan dilin ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu isaguna alle hortiisa ku ballanqaaday in uu kedin doono oo uu baadiyeen doono dhammaan addoommadiisa markii laga reebo kuwooda wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Wuxuuna yidhi, qaala rabbi bimaa agwaytanii la uzayinanna lahum fi lard wala ugwiyannahum ajmaciin. Wuxuu yidhi, ilaahayow, maadaama aad qalbigayga kibir gelisay oo aan lumay, anna waxaan addoommadaada u qurxin doonaa nolosha adduunyada, dhammaantoodana waan waswaasin doonaa. Ibliis waa laga soo tuuray jannada, waxaana jannada la dejiyey aadam iyo xaaskiisa xaawo calayhim assalaam. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala xaawo ka abuuray aadam feertiisa si ay wehel ugu noqoto oo uu ku dego. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala aadam iyo xaaskiisa ku yidhi, ha cunina geedkan oo ku raaxaysta dhammaan wixii ka soo haray oo nicmooyin ah oo jannada dhex yaalla. Jannada waxaa dhex yaalla noocyo kala duwan oo aad u tiro badan oo cunno ah oo aan la tiro koobi karin, iyo sharaab aad u macmacaan badan oo ay cabi doonaan. Ma laha qorrax iyo kuleel midna. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala aadam ugu digay in uu raaco ibliiska waswaaskiisa iyo awaamiirtiisa. Ibliiskuna
wuxuu horay u ballan qaaday in uu kedin doono Aadam calayhi salaam iyo caruurtiisa ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala isugu soo kulmin doono maalinka qiyaamaha. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. وحان كنري يا آدم كنوا عدو جينا أذيك إيو حاس كاغبا أيو سن إذن لردرين أو سن جنة إذن كسار. كدمنا إبليس كأيا إسكود ديي إن أو سو غلو جنة سي أو أسو وسواسيو آدم يحاو عليهما السلام بل سي ملائكة أيا أدي دي إن أو غلو جنة. مركاس بو وحو أتغي أبيسو أما مس وحو نكا عدس دي إن أو دح غلو علو شيدا أو كدمنا أي قده أولا غشو جنة. مركاس با إيانا كا أغولاتي أو إيشي دلب كيسا. مركاس بو إبليس كو آدم عليه السلام كو وسواسيي إن أو عنو جيت كان مريهيسا وحونا كو يري سوما أوجد هدي آد جيت كان وحكا عنتو إن أو ألا سبحانه وتعالى كاد لغيو مدهل كان كو واريا أو له بقرطويو آنان دمانينين. مركاس بو آدم أنقلا دي شيطان كوسواس كيسا أو أمر كيسا نقاتي. مركاس بو عني جيتكي أو ألا سبحانه وتعالى كحرمي. ألنا سبحانه وتعالى وحو يري فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. مركاس بو ألا سبحانه وتعالى حاو إيا آدم كسو دجيي للكا ونك توبد أقبلي وحونك أمري إن أي إن مدؤه للكا كنولادان oo isaga keligiisa caabudaan oo aysan ugu shariik yeelin cid kale. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana illoobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.